dadka waxay aaminsan yihiin iyagoo iskhaawinin ama haddii iyagoo khaawan soo gelin inaan loof badan helaynin. Horta ani waxaa aaminsanahay gabar kasta tiktok duubays si rabta isku khaabiso waxaa niyadeeda ku jiro nin fiican ay guursato. Laakiin su-aal waaye adoo macnaha iskhaawinayso yaabay ninka hamigi kaa yeelna war sakajaankii ugu xumaayo waxaas rabaa maanta video kan ka horeeyay saddexdeena soo istaagnay waxaan qasnay waxaan kharbudnay waxaan safnay waxaa buufin laga dhigi buufi macal bii ku jira marka maanta videogaas aan sameyni bedelkiis inaan sameyna rabnaa videogaas waxaas ahay gabdhaha ugu dhaqan kuxun tiktok laakiin video maxaa gabdhaha ugu fiican oo laisleeyahay ha dhaqan ahaan way fiican yihiin tiktoka in aan soo qaadano aan rabnaa inkastoo ay badan yihiin gabdhaha laakiin qofka hal mar ajaansa siinaa xasan oo kale maxamuud oo kale ama ganga oo kale sidoo kale aniga macnaha anigana waa ku jira marka video kule wixii hordhaceen wixii ogaanshaha waa ogaateen marka xasan diyaara tahay moo darad adag kugu bilaabay laakiin maanta ninkana ku bilaabaa ganga ayaa diyaara tahay moo ganga waxay isu qabanaya gabar tiktok is leedahay dhaqankeeda waa wanaagsan yahay ha ku daydaan naagaha ama gabdhaha ku daydaan isleedahay sheeg balaan soo qabo samara samara kubina samara kubin taasa wanaagsan samara kubin horta gabdhihii daraad aa soo qaadatay waa ogeed waa ka jaftay laakiin gabdhahan maadaama ay enjoy yihiin waa inaa ammaantaa ganga enjoyan ka dhigaya ha enjoya marka samara kubin tiktokgeeda aad marka tiktokgeedan geenakana geena ah geen waaba din kulul asa geesano ora ma kash maxaa gowda waa kash giibe maashaa allah hay geesay waa kanaa ho ganga ho geesay okay tiktok geeda waa kanaa noogey markii videoda ganga codkan noo dheere ma kursataa adiga may saaxiib leedahay ha ku sheegi xijaab waxaa lagu taamin kisay bacwiin la laabta iyo asad maashaa allah gowda aad iyo aad ay qurux badan tahay xijaabkan zaid ay buu nuuray xijaab kaliya ka hada quruxda iska dhaaf ganga xijaabku waxa waa quruxda hafkiisa waaye okay ايي صحيح يا نينجا اوكي فيديو كان لو جورج ما شاء الله ميديكال حاجه دوه انت بدن فيديو من اخير الجيلين عمر عرب هذا ها معناه فيديو ومعناه كل كاسن اوكي اصحاب تقالي قمانتي يا مرتو هاي انت امادي كاران امادي ما شاء الله رانتي انا كاران اي تكتب يا مرتو تاي ولا جابر اوكي وانت وي ما شاء الله وقف فرحسنا هاي مدت انت سو سنه انكو داوناي ما انت ميور فريسه سمانه هذا جابر ما enjoy way qofta deep sam loo muddo intaas aniga waxa ku daawan wayay ee gor garo kulmeena le gor enjoy yidige ay kulli samara queen waxa gor mashallah ay waay sidoo kale asiga kulli sabt usoo qaatay asay xano kulli waxa ka heli asturnaanteeda enjoy geeda marka hal eray dhahdan ku dhiilaha maxaa dhiilahay brother hada wax badan ma sheegay waxaan leeyahay gowdana waa ka helo tani waxaan usoo qaatay wax kale ma aan mana xijaab qaabkii u qaadanayso iyo akhlaaqdeeda waxaan leeyahay gabdhaha tiktok kale inay ku deysadaan inay ku deysaan iyadana waxaan leeyahay keep going hor usoo hoos ha usocinne kor usoo xijaab kale adkeyso saasa laga rabaa okay marka xasan adiga ku wareegay ana isku xujinay maadaama aan ku jirbanaa maanta ka jirtay adiga waxa ingiriiskaas marka anigana waxaan dooranaa ama gabar dooradi loo oo tiktok ku joogto barnaamijka astronauts neeridin aan gaangaa duqa dadan waxaan loo gaay marka astronaut ay ku joogtaa isleeyahay gabar kale maaha waxa waaye khadra queen khadra queen gabadhaas waa taqaanin aamna inta badan tiktokgeeda horta waa kanaa sidoo kale tiktokgeeda haddii bilooyin ka hor dib loo laabto saas ma aheen hadda videogan sababtan usoo qaatay wax kale maaha in aan ku faraxsanahay barnaamijkan hadda ay soo gashay oo ah
dhanka diinka kow bilaaw dimiya ha macna kow heeso iyo dansiga isugu dubin jirtay laakiin hadda waxa way enjoy noqoti dansigaad labadoo aan ka heeyaa waxa shakti idan waxa aan kasee waxay dhahdi hadii dansigeega ay mobilka isku jiro iska leed grade aniga buwaatir marka tiriya ma hadda ma maskaxda had ka bixina ha enjoy taa marka kan la fi fiirsa ha idin kana waa makhluusi hadii la cala video geed oo dansi gareeyneys ah heesan mobilka isku jiro ka bixi gabadhan waxay dhahdi aniga wixii hor waa ka toobad keenay wixii hor shaqo shaydaanas ahay hadda enjoy noqday dad okay videoyada idan waa isla fiirinayna wax yar ma sha Allah waa gabadhii madahay inaan dhahan ka shiixo yaa waa gabadhii hore macnaheeda dayda dhamays inaan dhahan ka shiixo yaa laakiin macnaheeda ma sha Allah haddana wajiga hatta say qurb badnaad fiis ah markay ma sha Allah ah isku midma okay assalamu alaykum ma saabtida alaykum assalam video gan wallahi wax badan baarabina subiyo laakiin I wasn't comfortable enough you know but alhamdulillah I'm very very comfortable video ashi the tan tamaan wixii hees aha wixii oo deelaha wax kasto oo kasar waxana keen video ashi qeyr ka ah inkastoo esas tahay waxaan arkay account yaal oo video ashi dowli heestan waxaan leey walaalo ama abbo video ashi da kasara video ashayda iga delete garee ana delete garee marabina arko hadii kala soo maaha intii video gan arkasi intii soo gaadho please share da account yashas please report garee waa makhluusan video yada ka bixiya account yada ha idin furnaadaan laakiin video yada ugu bixiya gabadha aniga meesha ugu baxa kullay saa ku socoto si wad aan ku leeyahay yey noqonay dadka qaar amal tiktok waxa sameeyay mukisi waxa laga yaabaa iyada ku dayasho inay noqoto dadkii ku dayday dadka qaar inay ku deedaan dadka tiktok waxa heesaha way iska dhaafayaan bille way amlo isbuuc haddii box soo laabanayaan marka saas ay qaar ma arag in shay gowrd hadii qof saaxibti ama dhimato iska le wax ka dhiyo wala goyna xoga ilaa geerida bacdeen kadib wala soo laabanayaan ah marka waa adigana adigana is xuree brother gabadha isleeda waa lagu dayda ama lagu deysan kara soo waxaan jeenay jawaab shee inta roo waa kana okay waa rooyte fartoon happy family okay ana how I enjoy why enjoy na lata okay maashan oo fiirna la soo markaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh qali aan jeclahay gabadha sabartu ay flow ii dhaha ya wala shukri ay hawrar u tahay flow dhaha maskiinta maskiinta aran noqo enjoy taa kullu nafsi wa ilayhi raji'un meshaneet waxa ugu tacsiinaya ehladii qaraabadii asxaabta oo ka dhintay abdi murid ajaks okay in la sidi darata okay yeesha sharafto yeesha duuti asad maxaa asad wana gadiye marka asad fiiri heeno heesta shidanta le laakin ma dheelooyto ila mobile kiska hayd bas okay macnaha ido oo zafani ama arkaymiya arayto haan gujire ma kan hoos ganta mal arga baba aad haas ka taqalo okay okay fumil waymiya fumil ma sha Allah hijab kida laga fahmo okay ganga ana enjoy ana kana ana la wada meel enjoy le keenay ay way way dad oo yi kaano haydi ahad idan oo tawaa ha hor inta ku joojineena barnaamijkan soo kala hada kala war oo dhaqan hum an nishaan soo qowaa tiyaar waay hasan ana ali dhow ya bismillah mahmud sirfta ganga seeno qad maluuday ganga na james kijirs nishaan aad soo yiriya جيمس كلا حسن اوه جيمس حرنتا مع جيمس وحميا قول مين اريده قول موتا بيرس كسلان دور نوال كسل ليك سجان نفس لا فاي وجرت انا ما قدها يا مرك كل انا قا فيديو اذا اما صدحن قبر اسو قادني معناه ما صدحن قبر كلي ان تيك توك جوغان دد كو دخن ولاك سما دد بدن واي وا بدن يين ما شاء الله اله بديو اله سي بديو وانا جعل لاي قبدا تيك توك ود جران دنا ان اس حجابان ايغو حجابان اي موقادو سو غدبيان دد خار وحي امين سين يين ايغو اس خاوينين اما حدي ايغو خاون سو غلين ان لوف بدن هلينين انا داوين
هذا داونيني مركب حواي هذا قبل هذا كسر خلاص لو إنه أنت لك عرفت لك عرف خلط واي ها إلى مستقبل على مستقبل عرفته إن هرت أنا وح من سنة قبل كسر تيك توك دوب سير ربط هسكو خابزه وحانيدي الكجرو نفعنا جوسته لكن سؤال واي عضو معناه إسخاوينوسو يا واي نينك هميك عيلنا ورسخ جانكي أقول ماي وحسر واي جو وقت كل قات بس وقت تجا وحسر واي قبل أسرين اسمه الله بدال ما عدا حسنا هالسؤال ويدينا دي إيش متى زدي يا بابا قبل تيك توك له مقصن له جنس قبت عليه قبرت أنا أروسا وانقل له لكن هذا ما هو فاير ما فيديو كان إنا يسألك تسكرافنا إنا أول كسدا مرة سبر كذا دايني لكن مركي أروس أنا فيديو وادو باي حزة ما قال هرت مروق ده وقدر أنا ما حاس قوة فيديو كان إنت أكسو قوينه لكم ما سنتي المدام خارج مثلا مخاكر مخاك حاجة إنت عن كل من وحدك قلت لنا يا برباخو يا عفمات إن شاء الله باي باي.